golaha dan wadaaga oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah samafalayaasha Puntland ayaa dayr u dhisaya xarunta agoomaha ee magaalada Qardho. Waa kan Daawud Maxamed Xasan oo ka soo warrama magaalada Qardho. Golaha dan wadaag oo ah golaha samafalay ku midoobeen dad muxsiniin ah oo ka soo jeeda deegaanada Puntland oo sanadkii tagay mashaariic kala duwan ka fuliyay gobollada Bari iyo Karkar ayaa magaalada Qardho ka daafuray dhismaha iyo dayactirka dayr weyn oo loo dhisay xarunta Alxanaan Qardho. Xafladani xariga looga jiray dhismaha dayrka oo lagu qabtay gudaha madrasada ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Sheikh Cabdiqaadir Yaasiin, isagoona mahadcelin kadib sheegay in weli ay jiraan baahiyo fara badan. Dhisma dayr runtii aad baan ugu dhibaatoonay. Meel kasta u maray waxaan aad ugu faraxsanahay hawsha aan runtii aan ku daalay, waana ku hawshoonay in dawadaag ay samaysay. Waxaan rajaynayaa baahiyaadka jira oo kale inay qaban wax ka qaban doonto wixii doorkooda ah. Haddaba hawshu intaa kuma dhamma. Baahiyaad baa jira. Baahiyaadka waxaa ka mid ah madarasadu waxay u baahan tahay lab, minibus. Labada shay oo aan isleeyahay aad bay muhiim noogu yihiin oo lama sugi karo. Waa minibuska oo ilaa 5,000 oo doolar gaaraya iyo mushaharka oo 4,000 oo doolar. Xubnaha sarsare ee golaha dan wadaag ayaa iyana goobta ka sheegay in weli higsigoodu yahay u qareemida iyo wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ee bulshadooda. Dayrkaas waana dayr aad iyo aad u weyn. Dhererkiisu wareega ahi wuxuu dhan yahay 260 mitir. Joogiisuna wuxuu dhan yahay meelaha qaarkood 3 iyo bar, meelaha qaarkoodna 4 mitir. Mashruucaani waxaa hirgeliyey ururka danwadaag, mana aha kii ugu horreeyey. Dhammaantii waa ka dhaligshan tihiin. Mashaariic fara badan ayaa golaha kani ka fuliyey deegaamada gobolka Bari iyo Karkaar. Danwadaag ma fara badna, mana xoog badna, mana weyna. Maantan daafurka 1,100 baan ahayn, maantana 99 waxaa anagu waxaan gaaray Ismaaul Xusen. 99-ka waxaan aaminsanahay oo aniga aan hubaa inay hawsha baaxadda leh ay qabteen, meelaha ay gaareen iyo wanaag ay ku tallaabsadeen, inay ku kasbadeen inay yihiin meelaha ay ka soo jeedaan iyo mujtamac ay ka mid yihiin dad sumcad wanaagsan ku leh. Qaar ka mid ah martidii ka soo qaybgashay ayaa u mahadicay golaha dan wadaag, iyadoona golaha mashaariicda uu fuliyo ka sokow uu u qareemo goobaha ay wax ka qabtaan ayaa isla saaka xafladda waxaa loogu qareemay baahiyaha taagan ee madrasada, waxaana ballanqaadyo laga helay qaar ka mid ah bulshada ka soo qaybgashay xafladda. Shaqaalaha shirkadda Golis Qardho bil walba daawaxanaha waxaan siinaa 400 dollar. Qabka labaad waxa weeye, waxaan ka codsanaynaa maamulka daawaxanaan inay soo gudbiyaan codsiga baahiyeed. Halkan waxaa ka codsanay inay soo gudbiyaan codsigaas, waxaana rajaynaya inay shirkadu kusoo jawaabi doonto. Arrinta saddexaad waxa weeye, anigoo Axmed Cawaale ka mid ah ragga u dhaqdhaqaaqa daarulxanaan, waxaan ka qayb qaadanaya insha allahu tacaala hawsha taagan macalimiinta. Allahu tacaala 1,000 dollar naftayda weeye. Waxaan leeyahay dan wadaag aad iyo aad baa u mahadsan tihiin codsigan la soo jeediyay oo qaaraanka loo ururay dugsiga. Aniguna waxaan rabaa inaan halkaa ka qayb qaato oo aan ku daro 1,000 dollar insha allah. Ahna maamulaha supermarketka Al-Fajri waxaan ugu deeqaynaa mashruuca hadda socda 500 dollar. Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Bulsho, waxaan ballan qaadaynaa si joogto ah inaanu kala qayb qaadan doono daarulxanaan wax joogto ah oo la yaqaan bil walba bixin doono insha allahu tacaala. Haddana lacagta taagan 1,000 dollar baanu ku deeqnay. Maamulka gobolka kan degmada Qardho ayaa ka mahadceliyay mashaariicda dan wadaag ay ka wado gobolka. Gobolkuna wuxuu isu taagayaa haddii rabiidan ka dhigo inuu contributionkiisa qayb libax ka qaato. Waxaana usoo gudbinayaa dugdugsi, waxaan leenahay noo soo gudbiya annagana baahida aad qabtaan sidaa qaybta iyadoo uga qaadanaa. Deyrkii alxamdulillah hadduu inoo dhisnay, guryihii waa inoo dhisan yihiin, laakiin labada ugu daran maanta waxa weeyeen macalimiintii ardada gacanta ku haysay iyo quudintii ardada naw dowlad hoos ahaan waanu bixinaa insha allahu. Macalin baan dul walba bixinaa mushaar insha allahu. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu ka qayb qaadano xafladda. Qaybteedii dambe ee ardada waxaa loo sameeyey qadada sharaf loogu duceynay dadkii la baxay hantidani. Waxay sidoo kale qadadani ay ka dhignayd xusuusin iyo maamuusid loo sameynayo adeegyadii ardada ay ka heli jireen xarunta Alxanaan Qardho, taasoo ay quudintu qayb ka ahayd. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC Qardho.